sanadihii ugu dambeeyay waxaa jiray in magaalada Berbera ay fidiisay xagga bulshada iyo dhismayaashaba oo magaaladu kor u kac xaafadood oo cusub la yagleelayay iyo weliba kor u kac bulsho oo magaaladu ay samaynaysay, balse muddadaasi waxaa gaabis ku jiray dhanka biyaha oo aan iyadoo xaaladaasi jirta waxaa dhalatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, waxaana wasaaraddiisa horumarinta biyaha Soomaaliland ay samaysay dadaallo biyo ballaarin loogu samaynayo magaalada Berbera. Waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay 4 ceelbiyood ay kala wareegtay shirkadda DB Well ee hore uga codsatay inay ka caawiso qooditaankooda. 4taasi ceelbiyood la sheegay inay 60% kor u qaadayaan biyihii ay magaaladu heli jirtay. haddaba waxaa telefishinka Star uu kala sheekaystay xaafadihii inta badan ay biyo yaraantu soo food saari jirtay sida xaafadda Burcasheekh, xaafadda Shacabka, xaafadda Fiilayn, xaafadda Magaalo Cad. Goobahaasi ku sugan telefishinku waxa uu weydiiyey isbeddelka biyooda muddadaasi iyo weliba inay magacaygu waa Rashiid Maxamed Xamdulle, waxaanu deganahay xaafadda Burcasheekh. Xaafaddani markii hore waxay ahayd xaafad aad ugu liidata biyaha, iminka alxamdulillah baanu taaganahay, biyuhu habeen walba way noo soo dhacaan, aad iyo aad baan u isticmaalnaa. Sidii hore nagu ahayn aad baan uga dayrinay cabasho badan bal markii hore geynay, laakiin iminka haddii aanu nahay dhalinyarada degan xaafadda Burcasheekh alxamdulillah baanu taaganahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa nimcada inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Weeyaan waxaan ahay Cali Cismaan Salabaan, waa xaafadda Burcasheekh, waa dukaanka Habdishoob. Waxaan halkan wakaaladda biyuhu si wanaagsan baa noogu soo dhacaan, iyagoo habeen iyo maalinba biyahaas noo socdaan. Waxaan leeyahay ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba biyahaas si wanaagsan ayay habeen iyo maalinba noogu socdaan. Salkana waa halkii inta badan laga mudaharaadi jiray taayirada iyo buuqa iskorgooyin ka dhaami jireen. Waxaa nagu dambeysay waqtigii carafooyinkii baa nagu dambeysay, laakiin iminka wax allaala wax biyo habeen iyo maalinba noo socda walaal. Ku faraxsana booqashada soo booqatay. Waxaanu isdul taagayaa maanta mashruuca biyo ballaarinta Berbera ee la daafuray. Runtii waanu helay biyo naga badan oo nagu filan, saacaddaasaan tuush ku meedhay. Ay durjoogtii reer miyigiina waaba ka haqabeeleenba. Waxaan halka hambalyo uga jeedinayaa, yaa Ilaahay mahada ka gaadhay wasaaradda horumarinta biyaha uu wasiirka ka yahay Master Koore oo si hagar la'aana wax uga qabtay, iyo maareeyaha actifka ah, Ilaahay ku garab galo. Maantun baan biyo helay, wallahi saaka tuush baaba ku meedhay. Ducaa diriya la yidhaha muddo badan baan biyolaa. Waxaan deganay halkaa Burcasheekh iyo Waraabataagu iska galaan. Mudaharaadkayga hore waa aragteen, maanta biyaan helay alxamdulillahi rabbil caalamiin, biyo cusub baa lay geliyey. Waxaan leeyahay maareeya waad mahadsan tahay, taayadii horena ka raalliho. Mudaharaadkayga hore biyo la'aantu baa sababtu ahayd, biyaanu helay, biyo gelintii cusbayd baanu helay alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kan waxa weeye xaafadda Burcasheekh qaybta ee waxa weeye halkan waxay ahaan jirtay qaybta ugu biyaha xunna aan biyo helin waqtiga weliba xagaaga. Haddana waxaanu haysanaa Ilaahay mahadi biyo aad iyo aad noogu filan. Xaafadda la yidhaahdo Magaalo Cad amaba xaafadda Shanaad qayb ka mid ah xaafad ka mid ah, waxa tiradeedu ay dhan tahay 185 guri loona dhisay dad danyar ahaa oo ku daadsanaa magaalada Berbera. Halkan ayaa la isugu keenay muddo iminka 3 sannadood ayay shaqaynayeen halkan deganeyd. 185 guri waa la degan yahay, mid kiilaha ku jiro iyo mid cid kareysatay ku jirtaba. Iskuulkii bay leedahay, santarkii way leedahay, isteeshinkii wuu ku yaalaa, xanaanadii caafimaadku way shaqaynaysaa, way dhisan tahay, biyuhu taangigana u biyaa, biyuhu waa bilaash, cid lacag kama qaado. Halkanay ka cabaan taangigana laga dhaansadaa, taasoo mustaqbalka iminka kulaba meel lacag la'aan bay ku cabaan 180 qoys. Wax lacag ahoo taangigaal laantii biyaha la soo xidhi, wax lacag ahoo laga qaadaa ma jirto. Muddadii wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Salabaan Cali Koore uu hogaaminayay wasaaraddaasi ayaa magaalada Berbera waxa uu u yimid safarro shaqo oo tiro badan, isagoo 4taasi ceelbiyood toddobaadadii ugu dambeeyay kala wareegay shirkadda DB Well, iyadoo weliba ay jiraan ceelal biyoodo kale oo cusub oo wasaaraddu ay u qudayso magaalada Berbera
ولا فيلا يودوانين عيلة شاسينا أي كوبير دونان عيلة شاي مقالة بربرة كعبتو مبارك نريك تلفيشة كعالمي كستار تيفي مقالة بربرة.